saraakiil ka tirsan dawladda Mareykanka ayaa markooda ugu horeeyay waxa si rasmi ah u qareen in dawladda Mareykanku ay ku sirantay awoodda dawladda Iran isla markaana madaxweyne Trump aragtidiisii ahayd in si lamada Venezuela uu soo afjari karo hoggaanka dawladda Iran meesha ay ka baxday ayna ku soo dhamaatay guuldarro kadib markii awood aan la filaynin ay la soo baxday xukuumadda Tehran laga soo bilaabo maalintii koobaad ee dagaalka Iran waxa la sheegay in ay adeegsatay amaba ay riday in ka badan 3,000 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya kuwaas oo ay ku beegsanayso saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo gudaha Israa'iil. Warbaahinta Financial Times oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa banaanka waxay keentay sida Washington ay ugu sirantay awoodda xukuumadda Tehran. Sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Mareykanka ayaa waxa uu sheegay warbaahintan qofna ma samaynin wax ka badan waxa Iran ay samaysay iyadoo haysata agab dagaal oo la yaab leh haddana qiimo yar ku kacaya. Daroniska jaban ee shahiid ayaa dawladda Iran wuxuu ka caawiyay inay beegsato raadarada dekedaha saldhigyada military iyo sidoo kale xarumaha saliidda waxaana diyaaradahan xisaab dheeraad ay u direen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo soo rididooda $100 milyan oo dollar gantaalo ku kacaya ku qasaaranaya. sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada Mareykanku waxa Financial Times uu sheegay si sax ah uma aynan filaynin Iran sidan inay uga falcelin doonto dagaalka. si kastaba dhammaan saraakiisha dawladda Mareykanku waxa si isku mid ay u sheegayaan in awoodda dawladda Iran Mareykanku aad ugu qaldamay isla markaana awoodda xukuumadda Tehran ay la soo baxday ay tahay mid marnaba aan la sii suuraysan ama aan la sii saadaalin. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa falanqeeyaasha gobolka iyo kuwa caalamkuba ay si weyn u hadal hayaan inuu aaminsanaa hadii la dilo Ayatollah Ali Khamenei gabi ahaanba Iran in isdhiibi doonto sidaasna isagu maamulkeedu ula wareegi doono hase yeeshee waxa dhacay waxaad uga fog filashadiisii kadib markii duulaamo iyo dagaal toosa ay qaaday xukuumadda Iran oo iyada hadda loo daba fadhiyo inuu istaaga dagaalka bariga dhexe. dhanka kale dawladda Iran ayaa waxay ku faantay in Mareykanku uu ku jabay dagaalka isla markaana xiridda marinka Hormuz ay ahayd istiraatiijiyadda ugu weyneed ee dagaal ee la isticmaalo. Trump iyo dalalka reer Yurubna arrintaasi si toos ah u hoosgeysay dawladda Ruushka. 2 toddobaad kadib dagaalka ka dhanka Iran aqalka cad ayaa hadda ka codsanaya dunida oo ay ku jiraan Hindiya iyo sidoo kale wadamada kale ee reer Yurub inay iibsadaan shidaalka Ruushka. Yurub waxay u maleynaysay in taageerada dagaalkan sharci darrada ah ee ka dhanka ah Iran ay ku kasban doonto taageerada Mareykanka ee ka dhanka Ruushka ayuu ku yiri qoraal uu ku soo daabacay bartiis X ee hore Twitter loo oran jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Iran Abbas Araghchi. dhanka kale waxa xukuumadda Tehran si cad u sheegtay in duulaamadeeda iyo bartilmaameedyadoodu ay sii socon doonaan iyaduna ay gaari doonto go'aanka dhamaadka dagaalka halka Mareykanka iyo Israa'iil bilowga ay lahaayeen. dhinaca kale dawladda Iran ayaa qaaday tilaabo istiraatiiji ah oo dagaalka ku soo beeran karta dawladda Shiinaha isla markaana keeni karta inay soo garab istaagto xukuumadda Tehran oo si toos ah dagaalka bariga dhexe u soo gasho kadib markii sarkaalka sare oo ka tirsan ciidamada Iran uu u sheegay CNN in Iran ay u ogolaanayso maraakiibta shidaalka wada in tiro kooban ay ka gudbaan marinka Hormuz balse shuruudda ay tahay in shidaalka ay ku soo iibsadaan kuna wareejiyaan lacagta shilinka Shiinaha ee yuan la yiraahdo. waxa Iran si cad u sheegtay in shilinka Shiinuhu uu yahay iibsiga ugu weyn ee tamarta bariga dhexe isla markaana ay doonayso inuu kordho isticmaalka shilinkan. tani waxa dan weyn u tahay dawladda Shiinaha waxaana loo arkaa istiraatiijiyad cusub oo xukuumadda Tehran ay rabto in si xirfadaysan dagaalka ugu soo geliso dawladda Shiinaha. Shiinuhu hore wuxuu ka mid ahaa wadamada sida adag u cambaariyay weerarka Israa'iil iyo Mareykanku iskaashanaya ay ku qaadeen dawladda Iran waana mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn dhinaca Tehran ee la sugayo tilaabooyinka ay qaadaan haddii dagaalku uu sii daba dheeraado. Ruushka iyo Shiinaha ayaana waxa la aaminsan yahay in gambar gaaban ay ugu fadhiyaan haddii wadamo kale dagaalka ay ku soo biiraan.